laba gaari <laughs> oo ay leeyihiin <laughs> ciidamada loo yaqaano r r u da isla markaana ah gaadiidka booliska sida gaarka u tababaran loogu talagalay ee dowladda ingiriisku ay siisay ciidamadan ee tababartay ee loo yaqaana r r u da ee muusabiixi ka amarqaata ayaa ay gubeen ciidamada xoogaga garxajis kadib dagaal goordhaweyd ka qarxay deegaanka go-da yar isla markaana waxaa sidoo kale si weyn loogu dagaalamay deegaanka go-da weyn oo dagaalku uu ku fiday ilaa iyo aaga gacalibaax ayay kasoo daadegeen xogaga garxajis iyaga oo u gurmaraya ciidamada ku sugan aaga go-da yar halkaas waxaa ka dagaalamaya ciidamo ka tirsan kuwa milatariga sram ee muusebixi ka amarqaataa iyo sidoo kale ciidamada aadka uu musebiixi u bumbooneeyo ee loo yaqaan ciidamada rru-da oo dowlada ingiriisku ay taageerto tababarrana ku garab istaagto taasoo lagu sheegay in jab xoogleh uu ka soo gaaray nidaamka naflcaariga ah ee snam muuse biixi cabdi hogaamiyaha naflcaariga ah ee nidaamka snam ayaa xaaladiisu waxay u muuqatay in marba mar ka dambeeye uu kasii darayo xaaladduna ay tahay mid si weyn usii xumaanaysa muuse biixi iyo xubnaha kale ee nidaamkan qeybta ka ah ayaana waxay ka siman yihiin in si walba ay u fashilmeen si walba ay u guuldaraysteen isla markaana si walba ay u dul taagan yihiin tallaabooyinka iyo go-aanada gaarka ah ee saameynaya xaalada deegaanka da dagaalkan goordhaweyd ayuu ka, ka qarxay aagaas waxamuuqday inuu yahay dagaal saameyn ku yeelanaya guud ahaanba degaanadacdamdamltarganm iyo sido kaluwdaydagaakasitoosaga qeybqaadanayy balse waxaadagaalka marki ugu horeysayba bilaabay ciidamada loo yaqaano r ryda deegaanka go-dayar ayay tageen halkaas oo ciidamada xoogaga garxajis ay qeyba kusugnaayeen waxayna isku dayeen in ay culays saarean ciidamadan iyagoo kooxaha milatariga iyo iyaguba deegaanka kasoo galay dhinacyo kala duwan islamarkaana isku dayay in dagaal toosa ay ku qaada balse wax walba meesha ayay ka baxeen markii daqiiqadihii ugu horeeyeyba hal gaari laga gubay ciidamadaah loo yaqaana r ar yuda ee naflacaariga asnam si weyn ayeyna u fashilmeen isla markaana ay ugu guuldaraysteen guud ahaanba tillaabooyinka iyo go-aanada kala duwan ee ay qaadayeen iyadoo tani ay ka dhigan tahay in la joogo xilli adag iyo waqhti aan gebi ahaanba loo heli karin fursad gaar ah in la sameeyo dhammaanba rabitaanada kala duwan ee nidaamka naflcaariga ah esna muuse biixi cabdi hogaamiyaha naflcaariga ah ee nidaamka snam waxa uu u muuqday in si walba uu ugu fashilmay dagaalkan waxaana dagaalka oo markii dambena socday muddo lagu qiyaasay ilaa afartan daqiiqo laga gubay gaarigii labaad ciidamada loo yaqaano r r u da taas oo sababtay in gebi ahaanba ciidamadii r r u ay isaga baxaan dagaalka ciidamada milateriga esnam ayeyna ka dalbadeen in dagaalka ay sii xoojiyaan iyagoo ku addacooday iyagu inay yihiin ciidamo boolisa waxaa la dagaalamayaana ay yihiin jabahad milatariga ka awood badan waxayna sheegeen in aysan hadda dagaalkan sii wadi karin kasii qeyb qaadan karin taliskoodana ay si cad ugu sheegayaan in iyagu ay yihiin booliis si gaara u tababaran oo howlgallada gaarkaa fuliya balse aysan u diyaarsaneyn in dagaal toosa ay galaa dagaalka oo socda ayaa baqashadooda iyo cararkoodaba la arkayay sawirro iyo muuqaalo warqaba t v uhelay ayaana muujinayaa in si weyn ay u fashilmeen ciidamada naflacaariga heesana warqaba t v waxa uu sidoo kale la hadlay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada xoogaga garxajis sarkaal ka tirsan xoogaga garxajis waxa uu warqaba t v u sheegay in xaaladdu ay halis tahay dagaal culus uu socdo ciidamadii r r u da labadoodii gaari ay gubanayaan ay isaga carareen guud ahaanba agagii isla markaana hadda ay la dagaalayaan ciidamo ka tirsan kuwa militariga snom oo ay u badan yihiin caruurtii loogu magac daray shaqo qaran oo habar awal iyo habar jeclo intooda badan ka soo jeeda waxuu sidoo kale sheegay in ay helayaan daqiiqad walba gurmad culus isla markaana ay ka awood tiro tayo iyo hubba badan yihiin ciidamada naflacaariga ah e snom waxa uu sheegay dhankooda hadda in guul weyn ay u tahay in maanta durbaba laba gaari ay ka gubeen ciidamada naflicaariga ah ee snam waxa uu sidoo kale sheegay in cararka ciidamada loo yaqaana r r u du ay u tahay guul xoog leh maadaama muuse biixi uu ku siiniyo jabayo tallaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale go-aanada gaarka ah ee ay wajahayaan hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka snam ninka lagu magacaabo muuse biixi cabdi ayaana si walba ugu fashilmay ugu guuldaraystay isla markaana ceebtu ay tahay mid ku sii badanaysa ninkan lagu magacaabo muuse biixi cabdi oo ah hogaamiyaha naflicaariga ah e nidaamka snam ayaana xaaladiisu waxay ka dhigeysaa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee taliskiisa iyo isagaba si toos ah looga saari lahaa guud ahaanba deegaanada garxajis xoogaga garxajisna hadda waxa ay leeyihiin himilo badan gooni isu taag iyo sidoo kale in awood ay u leeyihiin in ay cashar u dhigaan cid walba labada gaari ee gubanaysa iyo kala cararka ku dhacay ciyaalkii r r u oo meydkoodii qeyb kaga cararay meesha ayaana waxay ka dhigaysaa in ay guul toosa gaare sargaalkan isaga oo xabaddu ka agdhacayso isla markaana aan hadli karin ayuu noo sheegay in ay adag tahay inuu hadlo isla markaana ay usoo gudbin doonaan bulshada abaara fiidka ama salaada maqrib marka laga baxo aasmadoobaadka xabadun loo arko inay istaagi karto ayuu sheegay in warqabad t v dhegaystayaashiisa iyo daawadayaashiisaba uu la wadaagi doono xogta rasmiga ah ee dagaalkan iyo sidoo kale jabka gaarka ah ee ay gaarsiiyeen ciidamada naflcaariga ee sana taas ayaana waxay ka dhigtay in si weyn uo u jabay hoggaamiyaha naflacaariga esnom ninka lagu magacaabo muuse biixi cabdi sidoo kalena waxay tani ka dhignayd in uu guuldaraystay oo jabay wax walbooo iskudayada muuse biixiya sarkaalkan si kooban ayuu u yidhi waxaan xitaa aragnay oo dul istaagnay meydadka xubno ka tirsan ee naflacaariga esnom isagoo sheegay in weliba ciidankan ay ahaayeen ciidamo weji qufulan koofiyado biraca madaxa ugu jiraan oo dirays isku mid a qaba wuxuuna sheegay in garabka ay ugu qornayd r r u oo ah ciidamo si gaara u tababaran oo howlahooda si gaara u wata taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay faraha uga sii baxayso iyo sidoo kale qaabka adag ee dhinacyadan ay u qaadanayaan tillaabooyinka iyo go-aanada kala duwan muuse biixi cabdi gogaamiyaha naflacaarigah ee nidaamka slam ayay ciidamadan iyo saraakiishu sheegayaan in hadda uusan garanin wax tilaabaha u qaado waxa uu waayihii dambe ka joojiyay cadaadiska ninka lagu magacaabo nuux taani oo uu ka baqiyay in markan isaguu is-casiraba maxamed kaahin oo kaliya ayuu weydiinayaa xaaladu sida ay tahay maxamed kaahinna waxa uu warkiisi ku koobay habar jeclo ciidankeedii waa keenay ee wax dagaalamo ayaa la raba r ru haddii maanta dabada looga dhacay oo ay dabada jeediyeen obaqa carareen oo gaadiidkii laga gubay oo awood darridooda la tusiyey waxay ka dhigan tahay guul toos ah oo ay gaareen dhankaas iyo ciidamada xoogaga garxajis iyo tallaabo muujinaysa inay yihiin awood muuse biixi uusan waxba ka qaadi karin taasoo ka dhigan in la joogo xilligii ugu habboonaa ee gebi ahaanba lasoo afjari lahaa muuse biixi iyo nidaamkiisa waxay hadda xaaladdu maraysaa in cabdiraxmaan ciro lagu calaacalo la dhaho la hadal dadka jooji saandheh xagga wax ka dheh balse arrimahaasoo dhan waxay u muuqdaan hadda inay yihiin fashil jab iyo ceeb isdaba socota oo aan marnabo lahayn wax tallaabo ah oo muujinaya in ay dhinacyadu qaadan karaan go'aano iyo tallaabo cadcad oo nabadgelyada wax ka taraya warqabad tv ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka dagaalkaiy wax ka soo kordha